wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay adeega gaadiidka ee dhaweeye oo ay magaaladan ka hirgeliyeen qurbajoog Soomaaliyeed kaas oo laga hirgeliyay magaaladan Muqdisho. Dhaweeye oo ah tiknoolajiyad isku xiraya darawallada tagaasida iyo bulshada oo ay aasaaseen dhalinyaro ka soo laabtay qurbaha ayaa maanta waxaa xariga ka jira wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga Daahir Cabdi Abdullahi waxaana ka soo qayb galay madasha shirkada kale oo dhiirigelinaya horumarinta tiknoolajiyada iyo jaamacadaha ardayda ay ka barato culuumta la xiriirta tiknoolajiyada si madaxda jaamacadaha ay u dareemaan in ardayda tiknoolajiyada barato ay heli karaan fursado shaqo. Adeegan ayaa waxa uu horay uga shaqeynayay magaalada Hargeysa iyadoo magaalada Muqdisho laga hirgeliyay siin gaari doona dhammaan gobolada dalka. Dhaweeye iyo qaabka loo isticmaalayo waxa warbixin guud ka bixinaya agaasimaha guud ee adeegan Cabdiqani Axmed Maxamuud. Dhaweeye waa adeeg isku xulaya bulshada ku nool geeyga Afrika iyo gaadiileyda nooc doono gaadiidka ahaado gaari VIP gaari dhexdhexe waxaan ku lahaa mooto bajaaj aniga loo isticmaalo gaadiid wax kasta oo la isticmaalo iyo shacabka ku nool nooc kasta ay yihiin ka ugu faqirsan ka ugu taajirsan inuu isku xulo ayaa loogu talagalay adeeg noocaasi weeyaan. Adeegani waa adeeg bulshada caalamka dhan hadda isticmaasho. Waxaad la xiriirsaa marka koowaad waxaad kala soo dhigaysaa Play Store-ka haddii aad seeto mobile IM xalay ahaa Android aad seeto haddii kale aad iPhone seeto App Store-ka kala soo dhigaysaa dhaweeyad ku qoraysaa dhaweeyad macmiil baad sii dooranaysaa sida abab kale loo soo dejinaysaa kadib waad sareysaa kadibna waad galaysaa waad iconka taabanaysaa dalbo ayaad arkaysaa degdeg u dalbo waad taabanaysaa waad dalbanaysaa ama waqti dambe ka dhiganaysaa saacadda aad doonaysaa booking karaysaa ama dalbanaysaa haddii aad iminka doonaysaa iminka dalbo hadda raac ayaad ku dhufanaysaa satellite-ku ku xulinayaa gaariga kugu dhow gaariga magaciisa ninka magaciisa kugu xuliyo ku tusiyaa intaanu kaa qaban haddii aad doonayso inaad ka laabato aad iska ka laaban karto iska ka sarkari karta haddii kale waa sugaysaa daruurta ku toobaya. Wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga Daahir Cabdi Abdullahi ayaa bogaadiyay adeegan iyo dhalinyarada fikraddan keenay isagoona sheegay inuu yahay dhaweeye mid loo baahnaa xilligan. Runtii waa arrin maxaa la yiraahdaa loo baahnaa gruubka dhaweeye waxaad moodaa inay maskax badan ay geliyeen sidii ay u noqon lahaayeen maxayta adeeg fudeeya waxyaalo badan sida hadda ay noo sheegeen shirkada dhaweeye aad iyo aad u mahadsan tihiin xaalada ka dowlad ahaan xaalada ka wasaarad ganacsi ahaan waxaan rajaynaynaa ama aan idin leenahay xaalada inaad ku soo dhawaataan waxa la wixii dowladdaas xagga ugu qabtaan aad uga baahtaan inaan idin fududeyno waa waajibna saaran sababtoo ah waddankaas aan la socotaan boqolkiiba 70 insha Allah waa dadkiisa waa dhalinyaro. Maryan Janaqo Axmed, warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.